ninkan iyo raggii Aaysha yar kufsaday oo na dilay iyo kuwa har iyo habeen u taagan dhibaateynta ee gabdhaheena sharafta leh wax farqiya uma dhexeeyo, waa isku mid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome back to my YouTube channel again. Walaalkeen Shucaab is back. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo wax khaas ah. Waxaasi waxa ula jeeda waxay tahay arrin aan igu saabsan, taasoo maalmahan social media kusoo badatay Facebook khaasatan, oo aan ku arkay dad ay soo direen Instagram-ka number one oo laygu yiri Shucaab arrimahan ka hadal, way soo babateen like message ahaana waa laygu soo diray Facebook, Snapchat-ki, Instagram-ki intaba. Arrintaas waxay tahay wax kale maahan, aniga ayaa waxaa la qaatay sawiradeyda, dad kale ayaa qaatay wiilal waxay ku shukaansadeen ama kula sheekaysteen gabdho. Marka waxaa dhacday inay sawiradeyda ku shukaansadaan gabdho ama ay kula sheekaystaan ayagoo iska kaydhigay aniga inaan ahay. Markaas kolley arono waxay dhacay, laakiin si aan ku arkay commentiga ama si uu kusoo qoray, sidaan ku arkay postiga, gabadha like I think in sawiro qaawan iyo wax saas uu ka qaaday si uu uga qaaday baa iga dhex martay ma ogi. Laakiin number one, horta intaan u gudbin arrintaas, waxaan rabaa inaan ka hadlo even hadduu yahay xataa Shucaab ama qof kale uu yahay, waa khalad adigoo gabar ah inaan maxaa la yiri sawirkaaga oo aad hadhow biri ka maalin kugu soo laaban karo ama ku habboonayn dee dhaqanka inaad u dirtid wiil, u dirta xataa iska dhaaf telefoonkaaga inaad ku haysato, waa khalad ani ahaansa aaminsanahay. So taas waa meesheeda. Aan u gudagala postiga koowaad, waxaa soo qoray yar lagu magacaabo Saxafi Dulmidiid. Anigu kolley dulmi hadduu diidaa isaga laftiisa dulmi ma uu sameeyeen. Soo wuxuu soo qoray waxay tahay, aanu akhrino adinka xaggana ka arkaysaan insha allah ama xaggan, labada dhinac ayaa soo dhigaa meesha ku habboonaato. Marka ninkan wuxuu kusoo qoray sawirkiigu soo qaatay, gabarna uu kusoo taageray, wuxuu soo qoray ragga Soomaaliyeed kan oo kale ayaa uga dheelay sumcadda. I don't know meelaan rag Soomaaliyeed sumcad uga dheelay iyo sida ay ninkan ula jeeda arrinta. Laakiin bal aynu gudagalna marka. So postiga koowaad waxaa soo qoray Saxafi Dulmidiid, babliga uu soo dhigay sababta aniga aan ugu hadlay babliguna waa sidaas. Wuxuu soo qoray ragga Soomaaliyeed kan oo kale ayaa sumcadda iyo magaca uga dheelayo. Samir Nasir ayaa Facebook ugu qoran, sidoo kalena waxaa jiro ciwaan kale oo uu isticmaalo oo ka mid yahay mid Shucaab ugu qoran tahay. Horta marka koowaad aan ku saxo walaalkay adigoo mahadsan, aniga ma la yiraahdo Samir. Samir qofkii ugu qoran tahayna waa qof kale, ma ahan aniga. Sawiradeyda ayuu isticmaalaa, waana ku arkay. Dacwadu waa ka gudbiyay ribada, waa ka gudbiyay ciwaankaas. Ciwaanka Shucaab ku qoran yahayna iskale waa ciwaankiiga saxda Facebook, kaasoo kaliya ayaana Facebook isticmaalaa. Marka waa sii wadana wuxuu soo qoray qoraal dheer uu soo qoray yarkan. Wuxuu dhahay okay, mid kaloo Shucaab uu qoran tahay, xaqiiqdii waa dhagar qaba doonayay inuu gabdhahayaga sumcadooda ku dheelo, oo waxaa caado iyo dhaqan u ah in uu ka daba wareego oo uu waqti ku bixiyo sida u jabsan lahaa ciwaanada gabdhaha Soomaaliyeed. Taas waa ku qaldan tahay. Aniga horta number one hacker mihi, waxna ma jibiyo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa hooyaday, waa walaashay, waa midda aan guursan doona ama xaaskayga. So waaba khalad inaan ku mashquulo waxyaabaha maxaa la jiray ceebaha gabdhaha Soomaaliyeed, anigana ma ahan. So taas waa ku qaldan tahay. Aaron oo qofkii ku soo diray marka wuxuu soo qoraya gabadhaana I think ku soo qortay ama u soo sheer gareysay. Gabadhan waxaa la dhahaa Kayf Cali Cumar, sorry haddaan magacaaga soo qaaday, laakiin meesha babliga ay ahayday dad badanaa ka hadashay, saas awgeed adiga ayaa arrinta ku qosaysaa. Wuxuu dhahay Kayf Cali Cumar waa gabar Soomaaliyeed oo bulshada sharaf iyo sumcad ku dhexleh. Waxa uu horay uga jabsaday ciwaan ay lahayd isagoo ku handadaayo har iyo habeen inuu gacna ka hayo sawiro khaas ah. Waa tan madan ka hadlay. Sawiro khaas ah horta waa khalad inaad wiil u dirtid, waayo shaqsigana aad shalay isbarateen sidee sawiro khaas ugu dira ninkaaga maahan. Even waa khalad sawiro khaas inaad mobeelka ku haystid, sida aan aaminsanahay. Laakiin haddii aad sawiro khaas u dirtay yarka Samir ugu qoran tahay adaa u diray, is not me. Marka wuxuu dhahay inuu sawirkaas ka hayo isagoo rabay inuu handadaadaas uga faa'iideysto dano gaar ah oo uu leeyahay.
ninkan iyo raggii caayisho yar kufsaday oona dilay iyo kuwa har iyo habeen u taagan dhibaataynta ee gabdhaheenna sharafta leh wax farqiya uma dhexeeyo, waa isku mid, waa qaldan tahay weliba aad iyo aad. Gabadhaas salaxa u naxariisto, waan arkay waxuna lagu sameeyey aniga iyo raggaasne inaan isku keenno meel dhigto waa qalad. Sawirkaana iska leh, laakiin ficilka qofka sameeyey aniga maahan, walaalaha igu qaldamin. FG sawirka hoose waa sawirka dhagarqabaha iyo ciwaanka horay gabadha looga jabsaday oo uu isticmaalay. Shame on you. Taas markay dhacday, commentiga aan u guda galna marka. Commentiga wuxuu soo qoray xagguu ku nool yahay, wuxuu soo qoray Muqdisho ku nool yahay. Ninkan wuxuu dhahay marka Maxamed Cabdullaahi Buraale wuxuu soo qoray saaxib ninkan aniga garanayo Norway ayuu joogaa, Instagramka ayaan saaxiibo ka nahay, laakiin ma sheegi kari waxa uu sameeyey inay run yihiin. Waa sax Norway jooga, waxa la sameeyna aniga ma aan samayn. Walaalkay gabadhii uu soo jabtay kaaf waxay dhahday walaalkay, haa wuu iga jabsaday laakiin si kale uma taqaanid, waana saaxiib, waana saaxiibo wax wanaagsan, ayay isku sheegaan. Okay. Gabar waxay ku qorantahay Najmo Dige, waxay dhahday walaal aan ku saxo wiilkan Muqdisho ma joogo. Marka koowaad, waa tan kale isaga qof baraha bulshada aan ka ah, sidaa darteed sawiradiisa lagu qaraabtaa, adiga qof difaacis leh, qof kale ha u gifin. Yes, waay saxan tahay gabadhan. I think Instagramkii haddaa la socotid ama aanad arkin, ama Facebookiga ama YouTube channelka aan ku leeyahay, intaba dad way garanayaan. Sababtoo ay dadkan kugu soo jawaabeena waxay tahay inay ayaga garanayeen. Marka postiga wuxuu ku jiraa meeshaas, haddii aad doonaysid waa soo akhri kartaan. Waan arkay screenshot ka qaaday, intana waad ku arkaysaan qoraalada ay dadka isdaafsadeen. Dad badan u jawaabeen, ma ka gaareena waqti ku dhumay maxal dhihi jiray intaa dad u wada jawaabay. Laakiin waxaan la yaabay waxay ahayd marka still, haddii aad fiirisid commentiga iyo weliba sida uu jawaabayo yarkan soo qoray saxafid Al-Madiid ugu qoran tahay, wuxuu dhahay yacna dhaqankooda uu leh, yacna uu sii caytamaya still. Yes, marka wax alla wixii commentigaas ay ka dhacay, dad aan iyo caayeen, dadkii difaacay weyba i garanayaan inaan aniga ahayn qofka waxaa sameeyey, laakiin dadkii ay iyo wixii khaladii fahmay mas-uuliyaddooda qofkan soo qoray ayaa iskale. Anigu ma garanayo, message uma qorin, maxaa u soo qortay ma dhihin, sababtoo ah public uu soo dhigay. Arrintaas markay dhacday, maalmo kadib haddana waxaa dhacday inaan qoraal kale ku arko, laysoo diray isagana iyadoo ku qoran tahay isla sawirkan uu soo qaatay yarkana, ma garanayo sababta dadka ay sawiradu ugu mashquulaan. Qofkan waxaa fiican nafsadiisinu ku mashquulo. Marka yarkan isagana wuxuu soo qoray, hanti waan haastaa iyo nolol qurux badan, keliya waxaa iga maqan nolosha qof aan la wadaago, gabadha nolosha la wadaaga iga maqan soo qoray. Isagana waxaa ugu qoran xayeysiimaha stylka beige waaye, I think beige taas ii fiiriyeyna beige fake waaye. So sawiradayda waxaa jira dad badan oo ku qaraabto, dad badan oo saartay, even iska kaydhigayo, laakiin hal tala iga qaatay gabdhahayga Soomaaliyeed. Waan ogahay rag inta lagu waco rag dee laguma dhibaataynayo, waxa lagu dhibaataynayo waa gabdho. Iska ilaali qof aadan garanayn boqolkiiba boqol horta inaad marka hore hadal u furto. Qof yacna waxaa ula jeedaa wac qofkan, waxaa la leeyahay video call jiro, waxaa jira number one video call. Video call haddaad heshid wacay la hadal, yacna wejigiisa arag qofkan sawir ku saaran iyo mayah isaga. Haddii uusan ahayn waad dareemi kartaa inuu been kuu sheegayo. Nama midi xigto, sidee ugu diraysaa qof aadan shalay isbarateen sawiro adiga khaas ku ah? Waa qalad, waayo sawirada adiga khaas ku ah haddii uu qofkan kaa helo ma la socotaa inuu hanti badan kugu weydiin karo? Haddii uu hanti xataa kugu weydiinin ma la socotaa yacna inuu ku maamuli karo nafsadaada? Because of yacna waxaan, haddii aad jirkaaga soo bandhigto cawradaada kalaad sawiraha haddii uu haayo uu ku maamulaa, wuxuu kuleeyahay sawiradaana public soo gelina haddii aan waxaas macaas kaa waa. Marka iska ilaali habeen iyo maalin inuu kugu dhacdo midaas. Waa ogahay nafii shaydaana jiro, laakiin iska ilaali even xataa qofkaa la hadlaysa haddii aad taqaanin, haddii uu xiriir kaala dhexeeyo, haddii aad xataa ku ballansantihiin aroos, waa khalad inaad u dirto sawiro khaas ah. Taas waa iga talo. Way jiraan Facebookiya badan sawiradii lasoo geliyo, aamina Facebook keliya oo aan leehayna wuxuu yahay
شعيب حسن حسن محمد iyo instagramkayga shuaib 8 baa igu qoran tahay kaas almost 700 iyo 1000 oo followers u sii maray marka wad ka garan kartaan ciwaanada feegi ah laakiin dibka wuxuu ka jiraa waa facebook facebookana waxa la leeyahay halkaas facebook iyo page 8000 oo followers igana haysto oo shuaib xasan xasan maxamed ku qoran tahay same yana facebook waxa igu qoran ayaa igu qoran page kana laakiin wixii ka soo haro oo ciwaan ah aniga ma lihi taas la socda waad ku mahadsantahay muuqaalka daawashadiisa waxaan rajaynayaa inaad sii gaarsiisid dad kale ama la sii sheergareysid waayo waxaa jiro aniga alxamdulilah dad igaranahaa jiro maanta haddii sawirkiigi meel ku arkaan ama qof kale iskay dhigiya arkaan commenti ugu qoraya wariyaa tuugaata adiga maan qofkan waa qof hebel laakiin dad waxaa jiro aan yacna sidaas loo garanaynin oo sawiradiis haddii la qaato yacna la iska dhigdhigi karo oo yacna commentiga xataa ay ku yartaa amase la helaynin dad difaaco dhahayo adiga maahane beena sheegaysa so waad ku mahadsantihiin dhammaan dadkii commentiga soo qoray dadkii ii soo diray ila sheer gareeyey iyo dadkii yacna qofkan aniga ahay dadkaan u sheegay so waxaa usoo duwa muuqaalkan waxay tahay number one inaan aniga ahayn ciwaanadaas faraha badan ee sawiradii saaran yihiin oo magacyada kale ku qoran yihiin aniga ma ahan keliya waxaan leehay ciwaankan ay ku qoran tahay shucayb xasan xasan muhamed facebook iyo bejka shucayb xasan xasan muhamed ku qoran tahay bis ayaan leehay wax kale oo aan facebook isticmaala ma jiro instagramka shucayb / 8pack ayaa igu qoran waxaana followeri ah 700,000 saas awgeed waad ka gara kartaan kuwa feegi ah marka waad ku mahadsantahay muuqaalkan daawashadiisa fadlan la wadaag asxaabtaada si ay u ogaadaan been abuurashada waxay tahay thank you very much